caalamiga Resilience Somali TV iyo ururka Saajam ayaa maanta deeq gaarsiiyay dadka danyarta ah ee ku nool xeryaha qaxootiga gudaha magaalada Kismaayo. Deeqdani ayaa waxaa ka timid ururka Saajam iyo TV-ga Resilience. Ugu dambeyntii, dadkii ka faa’iidaystay deeqdani ayaa u mahadceliyay warbaahinta caalamiga Resilience Somali TV iyo ururka Saajam. Ugu dambeyntii, waxaa goobtaasi ka hadlay dadkii ka faa’iidaystay deeqdan. Assalaamu alaykum, Soomaalina dhammaan waad salaamantiin meesha joogtiin. Maanta baca naloo keenay isha roob baa noqday jooray dhala naga qoyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii keentay ilaahay kheyraa siiyay qabri. Allah u waasiciyo dadka dhammaan kheyr Allah siiyay, caafimaad Allah siiyay. mahadsantihiin walaalaheena bacd na siiyey waa idigu mahadcelina boqolafarta qur-aanka cadadiisa shalay guryaha waa naga fajaqeen habeenkan meel aan seexanaan waayna alxamdu maanta faraxa meel istaagna la-nahay waa idii daceyna waa idii daceyna boqolafarta qur-aanka cadadiisaan idigu daceyna ilaahay inuu kheyr idii siiyey ilaahay gacantiina kor ka dhiga waa naga farxisaa ilaahay idiga farxiyey idankana kheyr badana idin rajaynayna maasha allah tabaaraka waa naga farxiseen kheyr allah idii siiyo walaalaheena maanta waa naga farxiseen xalay dhilacayna qooyinaan seexana guryihii biya ilmihii ooyiin rafaad silac maanta waa ka baxna maanta faraxaan meel ista orax ma ka seena soomalna taa ma ka seena oraxda faraxaanna faraxsannahay kheyr badanaa idin rajaynayna maasha allah iyaalow waan ii daceyni alxamdu ala shukru ilaahay aan ku mahadyayna imankan fiyowantiin allaha nii siiyo baca nana siiyey wax walbaa nana siiyey roobka adduunka ilaahay waxali indhahayna ma isaalin biyaha habeen horaata haddana cawadu faraxaan joognaa yoman iidaan ku jirna ilaahay fiyowantiin allaha nii siiyo sharta allaha niiga qabado kheyrka allaha nii soo geliyo kheyrka allaha nii soo geliyo kheyrka allaha nii soo geliyo haa waana farxisiina farax allaha nii siiyo haa waa ducaysantiin waa ducaysantiin waa dhil ducayna haa biyihii iyo roobkii baadii naga reebtan ilaahay naga bacanana sii baxanana sii alxamdulilah. Isla dhanka kale, ururka Saajam iyo Resilience Somali TV ayaa waxa ay sameeyeen wacyigelin ku saabsan waxbarashada caruurta. Ugu dambeyntii ayaa waxaa sanad goobtaasi ka hadlay dadkii ka faa’iidaystay. Saajam iyo TV-ga Resilience Somali TV hortiina soo gaabiya Haris TV dhammaantiin insha allah aad lama sameyntegey oo atimbitaman waxaan soo gaarsiinay in laayo adeeg 30 qoys ama soo gaarsiinay bac maanta dareen shoo sidii idinka ka aragtay wa alxamdu rabbil caalamiin bacyaalkiin alxamdulilah ilaahay intii ilaahay aan calafaasay gaarsiinay anigu xilays ka hadallaa waa magaca ururka Saajam iyo TV-ga Resilience Somali TV madaxdiye mas-uuliyiinta sare dhammaan board memberka ku dhigan insha allah dhammaantiinba aada siin kamacne ma rabaana in mar kale inaad soo gaarsiino bayaal inkastoo oo tirada aadan badanta laakiinse maanta meesha gaarsiinaya 30 qoys tiradiina sidii aad anaga ka dhigay aad ilaa 4 markii badana insha allahu tacaala kulli maanta iskiigaas ka helqaami iban anoo xilligaas oo cidna alxamdu rabbil caalamiin sida dhibkii oo xilas walaalahayga oo insha allah aad iyo aad amaasintan aan siin gacmaane insha allah ana way helas wakiilka TV ururka Saajam dalkeeda soomaaliya gaar ahaan jubbaland aadna siin gacmaane aadna siin mahadeliye maadaama xilli ka jiro qorax kuleel oo haddana oo xilli loo batay insha allahu tacaala aadna siin mahadeliye aadna siin gacmaane insha allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdu qaadir liish warbaahinta caalamiga RSTV Kismaayo.